إلا ما قبان قبل ده عنيرة أوضل بع أوضل إيوه سول بعنيرة أبو شوين بجري أبو شوين كي جري ما كدت كي مدبدن ليس دي هاي هاي أوضين واحد كان تاني ماشي قرحه هذي قرحه يس الله دولمان الله تومه ما هي رودي دولمان كاسي واحد داوع كويين دول النمسا سومالا دولمان كاسي واحد داوع كويين قرن النمسا سومالا دولمان كاسي واحد داوع كويين إذا ما دخلوا كسيده waraysiga gaarka ee gudaha magaalada Buura ee xarunta gobolka Awdal uu ku sii telefishanka Somali Cable Ahmed Muumin Saad wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland aan xilligan xubin ka tirsan gudiga fulinta xisbiga talada hayay kulmiyay ay waxa uu si adag u cambaareeyay dabaaldegyada maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalooyinka Hargeysa Burco iyo sidoo kale magaalada Gabeelle isagoo ku tilmaamay inaanay xaynku wax xilligan loo baahan yahay waxaanu fariin u diray gudaha shacabiga Soomaaliland xukuumadda iyo sidoo kale shacabiga ku dhaqan gobolka Soomaali بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رنتي ما أنتوا حن كلمة كوبان قرأت بيج كي في فيسبوك صور دقي قرأت كوبان أنسلي هاي هو طلب حين أنسلي هاي عقل جاي كمر كان يجي ما دام أنا إنه سياسة دن مدبرين كسوجري دل كده شو إن أنا أرنت الله سبحانه وحكنا لنا وين واجب هو ريت تعصب أنا دري ما أنتوا نكو إلنا تعصب دي لا وحي لبضر دعوة حكنا دي لا ونحرسته تقال كلا سبحانه كصعدة shaki kuma jiro dad halka ku dhimanaya inay yihiin kaadimay kugu dhimay kaadimay in wax dhimanaya yihiin dadka reer Soomaaliland shaki kuma jiro waxaanu baahanahay marka dawad baa loo baahay runtii waxaan aad ugu xumaaday oo igu kalifay inaan qoraal yar soo dhigo waxaan aad ugu xumaaday dalbaadigyada ay xukuumadda dawladda ka riixaysay Burco iyo ka dhacay Hargeysa iyo ka dhacay meesha la yiraahdo shalay xalinay Gabeelle ka dhacay runtii waxa noqday arin aad aan ugu xumaaday aan dadka shacabkuna 999 ayna arintaas soo dhaweyn sababtoo ah marka mudaharaad la sameynayo waa marka cadaw dabado kugu soo duulo dalka lagu soo duulo way hadda laakiin waxa dagaalkan waa dagaal sukay waa Soomaaliland gudeegay waa gobolka Sool oo muddo badan cabashooyin iyo tabashooyin badan oo run gobolada aan jiraa Awdal iyo Sool baan jiraa cabashooyin baa jiray cabashooyinkii jiray marka dadkii muddo badan la isdhaayay ay awdeen waxay kaantay in meesha qaraxdo haday qaraxday Soomaaliland kamid tahay ma cadaw shisheeye maaha waa gudeheni maadaama ay gudeheni tahay waxay u baahan tahay in la xaliyo oo loo xaliyo sida ugu habboon marka qodobada afar qodob oo aanu soo koobay oo si way ugu habboon tahay runtii ciidamada qaranku priority-ga number 1 ciidamada qaranku leeyeen waxay ku leeyeen kooga dhaawacmay in daawac isla la booga dhayo waxa baan yahay kii dhintay ee agoonka ahaa ubad ku ka tagay in muxuu ahaa laga warhayo baanta waxa baan yahay kuwa kalena saasoo kale dadkan waa dadkeenii waa dad aynu walaalnay waa dadka aynu dawladnimada Soomaaliland wada leenahay weeye waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliland marka wax uma baahno in la cadaawadiyo maanta uma baahno in barnaamij sameeyno waxaanu baahanahay nabur kan bugsi loo bogsin karaa maadaama ay dadkii wada Soomaaliland aynu nahay nabur kan bugsi loo bogsin karaa raddi policy iyo siyaasad cad in xukuumadu ka yeelatay ahayd maahayn in la yiraahdo gobolladu soo banaan baxano habeenkii hal la durmaan hal la tumo maahayn runtii durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin dawladnimada Soomaaliland durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin qaranimada Soomaaliland durmaankaasi waxay dhaawac ku yihiin ciidamada qalabka sida waa ciidamada durmaan uma baahno qeyro uma baahno waxay u baahan yihiin muxuu ahaaye wax ka badan oo ka badan dhaawac Hargeysa la keenay inta dhaawac Hargeysa taala in la dul tago la eega loo baahay in wixii lagu taagulayn karo lagu taagulayn in agoontoodana la ilaaliya loo baahan kuwa kala ilmeyna waa Soomaaliland uuna waa kugu dhimay ka dhimay oo gudaheenna uuna iyaga wax loo baahan sidii ku bogsan karaan isku soo dhaweyn waxaan runtii anigoo aan ku dheeraanay waxaan baaq waliba u dareeyaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay dadkan media ka hadlaya sida cadiifada waa war cadiifadu iyo hadalka xuni nabadu bay fogeeyaan waa in hadalka la waa in la ogaadaa dadkan waa in la ogaadaa in meesha Soomaaliland gudeeg u tahay dadku waxay ku bogsan lahaayeen waa in lagu hadlaa waa in la soo dhaweeyaa waa in la eega maxaa nabulkan lagu bogsin karaa laakiin haddii cadiifad iyo dadkii wasiiradii gobolka Sool joogaan baarlamaanka gobolka Sool baa jooga barasaabadii gobolka Sool baa dalkayna la jooga war waxaan u baahanahay inaan si weyn u fikirno waxaan u baahanahay si qaranimaan loo fikiro waxaan u baahanahay inaanan loo fikirin si hoose loo fikiro si sare loo fikiro loo baahanyahay
مكتاسنا وحن لها يددك وارين تاسي وحي وباهن تاي دايمي وباهن تاي والالين بي وباهن تاي اسكو دوسو دوين بي وباهن تاي تاسا شعبك حكومة اللغة فرده شعبك وحن لها وره لوم يدوبو ان والالهين محو هاي سيدي لو كسبن لها لو سو دوين لها والاله لوم يدوبو عدو هدو دبدي نغسو دولو مده الله هذا وحن مغلية سياسيين بدن كمغلاء عدو قدها سومان العدو قدها مالي سومان واحد العدو دبدو كليا وملكي سو دولانا دفاع مربع لغو سو دي عدو هدو سو سول كسو دولو انا ريز زومان لان هين ان ولا سياسي ولا نيوين ولا نيا دينع بلغو سو دي لكن ما انت وقعن وقعن تادو قبتيس ولا انت لا قعن تادو ديد قبتو كوش هذا الله كوش هذا ارنتا سوى سومان لغو ديه وحن اللغة باهن ياي سيدي لو دوين لاين ان حكومه السياسه دي لا توت هذه اضمن ما سنت اوكي وحا كلو جرتا ان مغالده بورمين ما انت كو سوغان لهاي او كلا يا مغالوي كلو سومالي انا با ان لو ودا ان كدعه حفلات نو عاسو كلا بليدا سي كلو مقتا ا رنت وحا لهاي انا وح من صدح دي غوبله هوره ايابن لنا خالد بي كو جيران ريال اودر وح لهاي يا ريال بورما با دمانتو بح لهاي وررنتا سي لغ فوجيناد غوبله انت صدح دا غوبله هوره ما هنا اودر ما هنا غوبله دل كو دنبا ودخاري لكن gobolada kan wax la warrinta laga fujignado arintaas colaad raagtay iyo utun aan sool oo Soomaaliland kamida aanan maanta hayna maanta aan jirin ba iman doonte arintaa laga fujignado waagaa officer FIFA Somali Cable magaalada Boor ee xarunta gobolka wadada